waxaan la soo kulannay hooyo danyar ah. Hooyadaasi waxay iibinaysay shumbiro iyo muus 10 xabo ah. Ganacsigaygu waa waxa adkaysa waxaan helase waxoogaaba ku korkordhin lahaa kala muus badan qaato. Hooyo Xaliimo Ibraahim inay horta marka koowaad ay ahayd hooyada ah islaantaas oo markaa u shaqeysa qoys. Markii hore salaar yar baad iibin jirtay, maantana intaasaad haysaa? tartanka adeega bulshada ee jaamacadaha Somaliland waa barnaamij qiimo badan oo uu maalgeliyo bangiga caalamiga ee Premier Bank, isla markaasina ay fulinayso xarunta arrimaha bulshada ee Umma Center. Waa barnaamij ay ku tartami doonaan 16 kooxood oo ka kala socda 8 jaamacadood oo ka mid ah jaamacadaha Somaliland. Kooxaha tartamaya ayaa fulinaya mashaariic adeeg bulsha, waxaana ugu dambeyn kala saari doona xildheerayaal adeega bulshada sannado badan ku hawlana. waxaa hadda soo galaya ardayda ka qayb galaysa tartanka ee ka socda jaamacadda Armas. Waxaa iyaguna hadda soo galaya ardayda ka socota jaamacadda Abaarso oo iyaguna ka qayb galaya tartanka. Waxaa iminka soo galaya goobta tartanku ka dhacayo madaxa barnaamijka tartanka adeega bulshada oo tartamayaasha siin doona hawlaha ay qabanaya. Waa subax kale oo qurux badan oo aynu isugu nimi tartanka adeega bulshada ee jaamacadaha Somaliland. Soo dhawaada labada jaamacadooda saa ka tartamaya. intaanan bilaabin waxaan rabaa inaan hoosta ka xariiqo barnaamijkeenan khayriga ah inuu maalgeliyey bangiga caalamiga ee Premier Bank. Labadii mashruuc ee taa ku tartamiseen gacantaan ku hayaa, intaanan se gelin xaafilaysaan. Ku horreeya bahda Armas. bismillaahi raxmaan raxiim. waxaan ka soconaa jaamacadda Armas, gaar ahaan departmentiga social worka. waan ku faraxsannahay inaan tartanka qayb ka noqono. waxaan filaynaa mashruucana loo diray inuu kusoo guuleysan doono insha allah. magacaaga iyo kooxdaada? magacaygu waa Sowdo Cumar, garabkayga waxaa taagan Firdous Cumar Ismaaciil iyo Naciima Saalix Ibraahim. aad iyo aad baad mahadsantahay. idinkana sidoo kale dareenkiina? bismillaahi raxmaan raxiim. magacaygu waa Maxamed Aare Cabdiraxmaan, halkan waxaa taagan Asma, halkana waxaa taagan Xamse. waxaanu ka soconaa jaamacadda Abaarso. waxaan rajaynaynaa inaan filaynaa khayr insha allah, iyo inaan dadka masaakiinta ah loo adeegayo sida ugu wanaagsan ugu adeegayo, uguna macquulsan uguna caqligalsan. aad iyo aad baa labadiinuba u mahadsan tihiin. halkan waxaan ku hayaa labada mashruuc ee maanta ku tartami doontaan. mashruucyadan idinla wadaagi doonaa waxaan see rabaa inaan idhaahdo waa wareegii koowaad. mashruuca maanta aad qaadanaysaan iyo sidaad u fulisaan waxay qayb ka noqon doontaan inaad u wareegtaan qaybta labaad ee mashruuca. marka ugu horreysa, qolo waliba mashruucooday qaadan doontaa, bulshadana waxay la wadaagi doontaa wixii u soo baxay. ku soo dhawaada. waad furaysaa, dadkana waxaad u sheegi doontaa mashruuca aad saaka qabanaysaa. mashruucan ku tartamina amalna loo dhiibay waxa weeyaan caawi hooyo danyara oo suuqa ku qanacsata. aad iyo aad baad mahadsan tahay. idinkuna? waxaa halkan noogu qoran oo noo soo baxay caawi hooyo tartan ah, hooyo danyar ah oo ku qanacsata suuqa. dabcan waxaa la idinka doonayaa inaad mashruuca aad qaadateen cidda aad u fulinaysaan noloshooda wax muuqda oo bulshada oo dhan ay arkaysa aad ka bedeshaan idamka Ilaahay. guul iyo gobonimaan idiin rajaynayaa labadiina kooxoodba. hadda tartamayaashu waxay bilaabeen inay qorsheeyaan maaraynta hawsha laga rabo. si aynu hawsheena usii gudagalno waxyaabaha laynooga baahan yahay, lambaroon waxaa ka ah laba qodob baa loo baahan yahay inaan marka ugu horreysa aan ka wada hadalo. qodobka ugu horreysa waxa weyaan inaan gruubkeena inaan gudoomiye u samaysano si aynu hawsha ugu gudagalno. haddaan anigu daana hadalka wada aan iska bilaabo, gudoomiye waxaan jecelahay inuu ino noqdo walaalkeen Maxamed. marka qof walba fikirkiisu dhiiban doonaa, Asma aadna maxay kula tahay kusoo kala haddii Xamse iyo Asma intaasi raaceen, ana waxaan ku diidaa meesha ma yaalan. hawshaasi saa insha allah saasayn ku aqbalay. marka yin ka dhiganaa gudoomiyaha oo sawdeen ka dhiganay weyhe magaca ayn la baxayn oo hadhow tolal bulshada lacan la haddii ay noqotoba wax sii waara
أين بشدة التي دونه هلا قنطرة ما يبغى ولا غير في عيني ما ديك هذي كانت دارية لبشة ها أشوف يعني ما دام وقف طنجرة ينعاوننا ما قعوها بوني أنا وسوا بحلو بها هي أستاني إنه كقصوا عنا يقول لك لا كاسو أهم قع إنه الجروب كانوا ولا بحب حسين ها لوضع ما قعوا لوضع ما قعوا أركا هذا كان مكانك لشاري أروح ندور لها ما قعص ما كان ولا شيء ناس بيسوي شيء لسي أنا وأكرع سما كاب ومو على شنو ها عشان هاي الشيء إنك كنت ترتمي وصح كا كنا قدومي هي ندورناي هوش نيسا إن شاء الله وحين تكذب بيسا إنه شير من غيرين دورنا ويسا هوش ينصر ودورنا إيه بقانتي إنه واحد كشرة إنه مسوع وإنه هو يبدأ يراه والسوق عم يجري ده بيسوق قرصت حتى بس إنه هو يبدأ مسوع وإنه حاله إنه قبل هي محل قرطها إنه قبان كرنو أما هو يبدأ أو قبان كرنو إنه وأنا قال هي نام من ماسكرين إنه حتى أنا أروح فكرة أنتي ذكاء الله كليا قدر كل عكس اللي نقوله إنه أرحنا وإنه هنا hawshana go'aan ma imka ma gaari karaan aniga saaraya ahantayda go'aan waxaan gaari karnaa marka inuu goobta la ino diraayno tagno ayno hawshiisi dib iyo gudagalo ayno dadkii xog badan ay raadino dadkii aan la kulanno hooyooyin badan la kulanno markaas aanu kala dooran karnaa inuu garan karnaa qofkan dooranayna saasina iskoogina ha inshaallah فرانقين iyo dood deer kadib tartamayaashu waxay isla qaateen sidii hawsha ay u gali lahaayeen waxaana ay bilaabeen in baabuurtooda ay fuulaan hadda kooxda ka socotay jaamacadda Armas ayaa waxay raadinayaan cidii hawsha ay u qaban lahaayeen waxaana baadigoob ay ugu jiraan inay helaan qof ku haboon waxay iyaguna baadigoob ku jiraan tartamayaasha ka socday jaamacadda Abaarso oo iyaguna raadinaya cid ku haboon in adeega bulshada ay u qabtaan tartamayaasha ka socday jaamacadda Armas ayaa iyagu helay cidii hawsha ay u qaban lahaayeen sidoo kale tartamayaasha ka socday jaamacadda Abaarso ayaa iyaguna helay cidii hawsha ay u qaban lahaayeen aduu magaca ku laabey maaniga Halima Abdi aye Halima Abdi Abdille waxaad iga warantaa qoyskaaga waxaad iga warantaa waxa kuugu daran in imka ka caawin karno waxa iga daran in imka iga caawinaysan xogaa raashinahooda dhigtaan haryoona hadda aad heshaan oo xogaa yar u miisa in aan dhigto oo intee ku shaqaysta maalintii oo intee ka soo saarta wixii yar ee caanaha iyo sonkorta yar ayaa kala soo baxay labadaas oo ugu daran ganacsigaaga intee haryoon hayga aad ii ballaadhisan aan iska soo ganacsado kan tartamayaasha ka socday jaamacadda Armas ayaa bilaabay inay gudagalaan hawshooda oo adeegii bulshada ee ay wadeen waxay u qabanayaan hooyadani suuqa ku ganacsata geesta kalena kooxdii ka socotay jaamacadda Abaarso ayaa iyaguna bilaabay inay gudagalaan hawlahoogii oo waxay u adeegayaan hooyadani hooyadaanagu markaanu aragnay hooyo aad ugu baahan caawinimay ahayd kiiskaanu xalinaynayna wuxuu ahaa inaanu caawino hooyo ganacsata oo dan yara marka hooyada istiijwanka aanu qaadayna waxa weeyaan inaanu horta feerastiwan u iibino qalabkii ay ku qanacsanaysay oo kow ka yahay kaaryoone taasoo ay ku iibinaysay muus iyo ganacsigeedii aanu sii ballaadhinayna insha allah hooyo goobtaan kuugu talagalnay aan doonin inaad ganacsiga ka faa'iidaysatid ood ku shaqaysatid ha waatan in sha allah ka waran dareenkaaga imika iyo kii hore aad u fiican yahay aad farxad baad igu beerteen hooyo ilaahay idamkiisa markii hore ka waran kii hore iyo ka imika maasha allah hooyo imika aad baan faraxsanahay hooyo farxad weyn baa igu koronay sidoo kale hooyada waxaanu ku caawinay deeq raashin oo bisha Ramadaan aan ugu talagalnay waxay sidoo kale maamadu noo sheegtay inaanay wax raashin aanu guriga u oolin
وتضروري جاي مانتها صاها شون أي سوق فيان نول مالمي كودا أي سوق فيان. بسم الله الرحمن الرحيم هذا واحد لفرنا هو يدي أنا ساكن لكل ناي ودرين كذا نشك تي أنا ورئيس ناي وباهيات كذي يو حيالها يمرك كعب نسي على هيدوان وباهنا هي أنا أسرة ما يصير ناي هايو مركي هوري سلاري ربدي بيشرت سأنا ساكن هالكا خوني ما أنت رأي تاسد هاي سا سيد باهي دكوري جا جو مارين سا عيدم كذا أنا يبيني ها إن شاء الله هايو واحد كوري شيني أنا سيفي عن وادي كان أحسن دانتو الله يدم بركة imkana waxaan u joognaa gurigii maamo xaliimi ibraahin markii hore goobteen ku qorna waxa ay goobteen shaqo ee wareysiga laga soo doobnay hadana waxaan nimid gurigeedii anaga u soo qaadnay adeegeedii raashinka ahaa oo guriga ugu keenay bal waxaan weydiin doonaa dareenkeeda maamo xaliimi ibraahin maamo soo dhaw insha Allah khair ilaahay khair kaydu waafajiyo jana fadoosin ku kulmi insha Allah ilaahay idinka raadin kan caafimaad idin rajaynaya كيف هي يكيك يعني كيف سواء قاعدة إنتوا وانتوا عيني يا أروى أمين هو يا نروح نبي رجعين إن شاء الله كل دباهي هو إسكي بدي إنه لكن هذا جاير ما تان كوك يعني باهي هذا محوك ترى كريا إن شاء الله إن بدن ودبول كريا ما شاء الله ما شاء الله بقول كيف بقول بسم الله ما قاعد يقول نعم سالح إبراهيم أنا سعدت جامعة أرمس يونيفرسيتي إن جروب كي هادي أنا دي شغل مي سامان دي حسوسية وحوي عن دري اللي بلشة إن كيس كأنو ما أنت أو بحني إسي أنا شو حلنا نلو دي بي وحوي عن إن فك هاللي هو يدني رأى كوكا نحصلت سو قصيد الله سعوي لها إن أولا إلى هبة مهاز كله إن وأنا شو حلني أنت أقانت هذا يفكر كي جب أهيد إن وحنا تجني سوقة أنا وبحنا سوقة وحنا رصق كلني هو يدني رأى أو يبين يسا إن شنبرة يا موس كبعد هو يدي وحنا أكور قرنسي أنا وقرن إنفورميشن كذي يحالة دي أنا ورئيسنا كبعد ما حنا ورئيسي كقرن إنفورميشن نقول فلان أنا هلنا وحي أودي إذا أنا كعاون كرنا أنا كعاونا إن دبتوين كأين لو ذاكتينا سيدا بريورتي كقولي هنا أنا كلاسينا إن هو إذا صار ترنتي وح هيستي دبتوين أدو فربضن وأنا كم وقضين فيزيكال أهان إيه منتل أهان بقى وحنا هاد ترنتي قف أدو دقوين وسوق كشقة صنيسة إن هو إذا سو حيبني سيسان دي شجعي شمبرة يا موس طبعاً حبوا كوبن أي مشكلة كوبنا هو إذا مر كان حالة دي ورئيسني بنتي هو إذا وحاجتي دي بتوين أدو فربنا وحنا لو ده كتير فاملي جدا أنا كورئيسني فاملي جدا وحنا شكت إني أفرق في الشيء سدوا كله هو إذا سوا حنا شكت إني عروتي ده أقولي هي سدوا كله وحنا شكت إن أنا هلين وح إن عنتا أي عنانا أي كنا ولادان إن قط ضروري جا أي كهشو ما أنت يسوق تشوفته ميان sidoo kale hooyadaasi waxa ay faa'iideeyday maalintii 10,000 oo shilin 10,000 ayay nolosheeda ku maareysaa in hooyadaasi sidoo kale waxay nooga warantay in suuqu iska adag yahay aanay mararka qaar dhicinba in aan waxan laga iibsan 10,000 kuna aanay faa'iideyn hooyadaas waxan anagu maan u siinin yaani waxan doonayna kuma qancin waxan siinay self determination ama attitude kada in iyadu dhibaatooyinka ay doonayso waxa loo qabto ay noo sheegto كو waxay noo sheegtay in hooyadaas ganacsigeeda loo balaariyo ganacsigeedu ahaa muus sidoo kale hooyadaas waxay noo sheegtay in qalabkii muuska ay ku yibin lahayd sidoo kale aan u yibino in hooyada waxaan yibin qalabkii ay muuska ku yibinaysay dhamaantiiba sidoo kale raashinkiina waan u yibinay in dhamaantii sidoo u dhameystirnaaba sidoo kale hooyadaas waxa ay naga codsatay إن جناحسي كده إن كاردينا جناحسي بوسيشن عن دتشينا الحمد لله إن أنا جو وتشي كده أديك سنينا يتشام عدا عن قص عنبا وحن وتشي كده كقص بني إن قف إنه برحدة ميرشي سو كوكا نحسن أيه هو إذا صيو أنا عيدنا كقادي كرنا أيه كوكا نحسن كرتو سيدو كلنا أي تاي مير سو قا أو موس كده أو كوش عين كرو في إيدنا أي كي اللي تكرتو قص عن كرو الحمد لله hooyada markii ugu horeysay ilaahay baan ugu asturay ilaahay baan awood leh ilaahay baan aqoonta nisiye aanu ku xalinay kiiskeeda sidoo kale waxaanu adeegsanay duris baliski kamid ahaa social work aan soo dhiganay duris baliski waxaanu adeegsanay inaan hooyada accept karayno markii hore inaan aqbasho maadaama meesha kamaradi marisay waayo dadka qaar waxa dhici karta aan kamarada diida markaa hooyada suugay saxiixban ka qaadanay
وحان النوع قلاتي acceptance كا أنا قلنا أنا قبلنا يد النوع ناقب شيء صدق اللي بدي مير كنت أدي أدق مهدسين هاي دقة ودي بايو اللي قو عاونا يد كاس أدي أدبنا نقول مهد علينا يا أدبني مهدسين إلى هاي مسان كحسنات كوسار أنا قو كسا أنا أبارس كان عاد أبارس تك أهنا ولا بجروب تو لنا بحني أو ما قاعد ويا هاي مركا جروب كلاي قانا سمكاب ما قاعد يقو محمد داهر هل كان واحد هاجن أسماء هل كان واحد هاجن حمزة وحنا قريب كنا هاي كان عدها كقريب قال لي ترتن كعالمي جاه وقبلنا يو وحنا ورئيسنا هو يكذن يرتاح السوق هو جن عسنا يي إلا أفر هو أيان ورئيسنا مد ترمد والبا ما هو يكستا حالة دي يدي باتي دو حي هيد بانو كورئيسنا وحوي ورئيسي مركانو دميسنا كذب صدق دي قف أياس كنا قرني قام بانو جاني مركا كذبنا مركانو تلاذي سكون قرني تلاذي دي وحنا قطين عنو عاونو هو حليمو إبراهيم أو مركا عبشيدي دو أي هيد أما وحا أي كعباني سا أي هيد إنا هرتو مركا كوواد أي هيد هو يدقى إسلام تاسو أو مركا أشغيس قويس حي أشغيس مركا إننتي دا أو مسكح دا آن وحوغا كيرا عافنا بقبين حوي إنن كيدا أما عرورتي دا ميت كمي دا أفر عروري مركا لحيد ميت كمي دي لابد كوني طبان كيبو تهريبي حوي تهريبتي و مركا دي لعاكتي مركي لووي أو تهريبتي كل انتيو سيدي بيكوي دو بيكسامرتي mid kalena isaguna asagoo maskaxda ka yaraa xanuunsanaya ma aragto magaaladaas ku jira uma yimaado meel u jaaniyo cidibta dhigay ma taqaano cabashadeed marka ganacsiga yaraa haysatayna waxa uu ahaa salaad yar oo aan badnayn ayay meel ku iibisaa waxa weeye kaariyon ma haysto waxa uu ma haysto waa 00 bay taageertay run ahaantii waxay ku jirtaa kiro guri jeengada oo kira ay ku jirtaa guriga waxa laga qaadaa $40 sidoo kale laydhka waa $13 waxa weeye biyihi baa u dheer baahiye heedi kale oo dhan baa u dheer kadibna intaan ganacsiga u sameeynin ayaanu ku niri hooyo maxaad maanta garan kartaa ayaad u baahan tahay ee aad ku shaqeysan kareysaa kadibna waxay tiri khudaarta cagaaran ayuu maanu garan karaa kadib waxaanu u kuurgalnay hawsheedii baanu galnay waxaanu u soo yeebinay kaariyon waxaanu u soo yeebinay miiska raali saaray waxaanu u soo yeebinay kursiga iyada ku fariisaneysay waxa kale oo u soo yeebinay bacdi hadhow markii ka raaxaysay ku xidhan lahayd waxaan u soo yeebinay xadhigay ku xidhi lahayd waxaan u soo yeebinay barado waxaan u soo yeebinay basashii waxa adu khudaartii oo dhameystiran oo aanan midna ka tagin ayaan u soo yeebinay kadibna iyadoo faraxsan ayaan u yidhi ka xaynay markaanu ka xaynay waxaanu geeyay meel lagu iibiyo dharka iyadoo inanteedii markaa guriga joogay ayaan aradbeel u iibinay aradbeelkii ka soo gaadana waanu ka xaynay waxaanu geeyay bakhaar waxaan markaa u iibinay yaani raashinkii ay kaga bixi lahayd bisha Ramadaan oo dhameystiran oo aan midna aanan ka tagin waan u soo gaadnay gurigii baan u keenay waxa weeye gurigii markaan u keenay ayaanu haddana dareenkeeda weydiinay kuna dhibalahay waxaad ka warantaa saaga markaan ku yimaynay iyo hadda siday tahay kadib run ahaantii farxad bay hadli kar weeyday iyadoo faraxsan oo qosleysa oo naslaamaysa oo noo duceynaysa oo premier bank duceynaysa oo waxa weeye anaga noo duceynaysa oo cameraman duceynaysa ayaanu ka nidi assalaamu calaykum waxaa madasho uu ka dhacay tartanka soo galay madaxa barnaamijka tartanka adeega bulshada waxa sidoo kale iyaguna hadda soo galay xubnaha guddida garsoorka barnaamijka tartanka adeega bulshada bal markana aynu kala baranno xubnaha hagaya barnaamijka adeega bulshada xamse cumar ku joogu agaasimaha tartanka adeega bulshada ee jaamacadaha Soomaaliland xamse waa samafale ka shaqeynayay adeega bulshada muddo ka badan 12 sano waa bare wax ka dhiga jaamacadaha dalka gaar ahaan kuuliyadda cilmiga adeega bulshada waa quraaga buuga dhacda iyo dhugasho laga qoray xaaladaha bulshada axmed nuur muuse waa qoyaan ku takhasusay cilmiga adeega bulshada kana diyaariyay shahaadooyin kala duwan waa mid ka mid ah asaasayaashii iyo hormuudkii hore ee kuuliyadda cilmiga adeega bulshada ee jaamacadda Hargeysa waa asaasaha iyo gudoomiyaha jaamacadda Mandeel ee magaalada Hargeysa Sheikh Xamse Xabiib Xuseen waa mid ka mid ah culimada Soomaaliland ee wax ka dhiga masaajidada Hargeysa waa tababare iyo aqoonyahan bixiya tababar la xiriira Islaamka iyo dhaqaalaha waa quraaga buuga 100 mashruuc iyo mashruuc oo ka hadlaya saameynta iyo hirgelinta fikrada ganacsi oo mira dhala. Fuad Cumar Yare waa samafale iyo fannaan caan oo ka shaqeeya adeega bulshada.
إن كبدان تدبا سنو واساسها يهو جامية أورو كسما فالكا إفواد فونديشن او که هول گرد دال که یه قار کمی داد دال که عالم که یه سومالی دو اید دکتر و حد لویر یا ترتمیاشان لب کوفرد و هنگودی دو ای سوار که ویدین دونا و حیابه های سوق بته حالا هر کنوع یه ریا گروپ که آرمس ون یا بارس تو لب دو کوفرد هر کن تاگن مرکز هر سو دو واقع marka labaad shaqo culus bay idinka laftigiina la idin diray waxa la idin diray inaad soo heshaan hooyadan yara oo suuqa ku ganacsata isla jeerkaasna aad nolosheeda wax muuqda ka bedeshaan taas ayaanay idinku qiimeyn doonaan gudidu bismillaah magacaygu waa nicmo saalax wadhawahay feeristii horta markan aragnay hooyadaas aadka u tabaaleysan een fikirkii ugu horeeyay ee nagu soo dhacay ayaaba ahaa meesha ay fadhido iyo khatarta ay leedahay anagu ogsoon khatarta ay leedahay waxaan ka fikireyntaana wax qaban positionkii aan dejin lahay marka ilaahay ba mahad iska leh een indhabirta idaacada ninka haysta ayaa een waji ahaan aan ugu tagnay uga warranay een kabaadi deetana isaga ayaa nasiyay meeshii xitaa habeenkii markay rawaxaysa ay ku xareysanayso waxa soo dhan isaga ayaa noogu deeqay ilaahay taa horta intaan isku deyn ka hor waxaanu ka fikirnay qofkan yaani yaanu inagu tirsanaan inaga isagu waxa la soo baxo marka waxa noo sheegtay muuskeedan ama qanacsigeedan hadii loo sii balaariyo kale in iyadu intan ka badan oo kale uu la soo bixi karto marka inta anaga lagu tirsanaan laha hooyadiyadu waxay ku tirsantaa ama ay ka qanacsato taasa nagala gudboonaatay tiiban iyada self determination isticmaale aan suurta gelin ahmed noor muuse bismillaahir rahmaanir rahiim horta marka hore waan bogaan inay wax fiican la qabtaan intii aan shaqo qabtaan hawl muuqatay ahayd laakiin waxaan weydiinayaa hal su'aal bayna weydiinayaa labadiinaba waana su'aal guud oo labadiinaba ka wada jawaabaysaan hooyada ah xulateen waxay ku dhex jirtay hooyooyin kaloo dan yaro ganacsanaya oo ay isku goob hayeen ama ay iskaraniyeen labadaba hooyada salad kaybinaysay hooyada muus kaybinaysay ma isku daydeen inaad qolooyinkii kala qanciseen oo aanay iyagu arag in loo eexday hooyadan haddayse haa tahay maxaa ku qanciseen inaad ugu sheegtay inaad hooyadan caawinaysa oo aan iyana iyaga caawinin waa su'aal guud labada su'aal labadiina waa waxaan hooyooyinka kale kaga xulanay waxa weeye dee qofka inta loo duulsago un layskama qaato qof waxa weeye waa inaad tallaabooyin qaadaa waxaanu kaga xulanay qodobka koowaad horta waxay ahayd qof weyn oo waxay ahayd qof waayeela sida halkaa laga arkayay qofka labaad marka labaad waxay ahayd qof hayn yar oo aan waxba haynba yacni ma odhan karno hooyadaasi shaqo tag weeyaan oo way shaqaysaa ma odhan karno laakiin annagu waxaanu arkaynay waxaanay haysaa inuu yahay wax maararow ah oo aan shaqaba ahayn qodobka saddexaad eenu kaga xulanay waxa uu ahaa inay u shaqayso qoys qoyska markaa caruurteeda ah caruurteeda bar waxa weeye dhimirkay waxoogaa in yarka yara xanuunsanayaan qaarna waabi ka tahriibeeno meel kuma oga markaa dhibaatooyin badbadan oo isbiirsaday aawadeed ayaanu ku xulanay ahaydna weliba yacni meel ay il dhaqaale ka hesho amba cid wax ka bixisaana inta badan may jirin cid kale may barbar dhigteen waan barbar dhignay haa marka hore taargetkaygu 10 qof aanu indhaindhaysanay laakiin 4 ka mid ah ayaanu wareysanay 4taasaanu markaa iyada kale dhex hooyooyin kale markaa waxaanu ku qancinay yacni iyagaa u arkayeyba inay ahayd tii ugu jilicdasanayd aadbaad umahadcelinmahadsantihiin bahda armas bismillah horta way jirta hooyooyin la jaarahaa iyada iyagaaba nagu goobinayo lahaa hooyada caawiya maadaama de iyagu haysteen ani hooyadani dee ka yarayd oo wax yare ay haysatay iyagaaba nagu lahaa maxaa lahdaa anaga iska daayo kun kala caawiya salaajeed ayada waxaan ugu dooranay dee maadaama ahayd hooyadan yaraa oo haysataa ilmo xanuunsanaya oo dhimirka ah maadaama de hooyooyinka kale markaan wareysanay aan la barbar dhignay inay isku mid ahayn waxaan ka dooranay hooyadan ilmaha xanuunsanaysa haysataa waa maasantihiin su-aasheeda labaad waxay noqonaysaa tiranayaal bulshaatiin oo idinku cilmiga bulshada baranaysa social work oo baranaysa waxaan rabaa inaan ogaado waxaa ka barateen xaaladda aad ama labada hooyo caawiseen idinka bulshada ama dirane bulsha ahaanna waxaa idinkala gudban hooyadaasi de hooyada qurey dhex joogta maa somaliland hooyooyin fara badan baa jira marka maxaa idinkala gudboon tirane bulsha ahaan waxaa ka horeyn doonaa bahd armas horta waxaan cashar ka baran
في نلقو شريحة شرون سمورتا نلقو أدن شريحة بريس بليس كاسة سوشيال وغ لو أدك سدا كور إتكس كاسة لو أدك سدا وحي أدن إنو داركت لو سوستعمالي سيدو كلا إنو بروغرام سورتقلين كارنو تان وان سو حقيقيني سو كلا وحان كسو براني بدن كهويوين كدن يرتا سوغا كو قناع سدا يعني هي هدي سلف ديترمينيشن لو استعمالي لها أما اللي ويدين لها لغو أرل لها قفكا سيدي ما قلني محامس كحدين كقو حيا إن دي يعني هرمر بدن سميل لها يين لكن أيوين وحيابو أدو تقالو كله. أي بعض أورس. بسم الله. هذا سؤال شا سكومن وكشوابو. كل سؤال شا سوي كل سؤال شا سوي جو بلارن تاي. هذا اللي رادم حد كبر تمبرم مش كه. وحيابو بدو ولا شيء كريا. لكن أنا وحنا كسوق كبي على بقضب. قضب كوب بدو حويان. ما لها إنه وحي صنص سوقيين يهين. أم بتد قايك جن عصدان أم بتد قاي وحيستان. مركز وكور كشيد هوشود إيه هوشاد عو ما ذا كشقيني سيد. وحيابا بدن بدر كسا واحد كم دد بدن واحد دد كويس ليه وحبي هايستان أما هو يوين بدن وطيع عم بدر كسا أو حبه هيسن سدى أن هو يوين كانوا لكم نوي خلا إسكا إن هو شو إسكا مرر ومن تاي بركة دد بدن وقرصونا أيه دد كوي وحيستان إن إني ما رأيته وحيستان يا أديك أدر كسا بهيو وجاركا مدة الله بعد أنا كبر قفكو كبر أنكر واحد ويان إن مركة قاركو أدر كسا أنت هاس وقف أو باهن مركة وحيابا أنا كبر نوي واحد كم إن كرتون كرسى دد كي oo dadkii way si kala dareeyeen in kala xuran kala si dadkii baahnaa iyaduna taasina waan ka kororsanay hadii aad baad maasantihiin xamse wad maasantii su'aashaydu aniga waa lambar uun baad igu jawaabi doontaa insha Allah laba su'aalood baan weydiinaya su'aasha guud ee ustaadadu idin weydiiyeen baa si kala u dhigayaayo imisa hooyad la kulanteen qolo walayba samirkaas umad la kulanteen tirayn aad ii sheegtaan talabaad shaqada aad u qabateen oo 1 2 3 أنا قررت مركز هذا وحنكو هرين سوق واهن سوق واهن وحنكو لا سوق ولا نتراهن أفر هويو كبعد أفر تا هويو ويجوي هيستي وقلب كي وحصل له وودا ماين سيدو كلنا عروره هدي سكول ويدينين مركان ورايسني حالته دو إسكان نورمال بهيت سيدو كلنا وحين بكير عبنين سوق سيدو أدقي هاي أفر هويو إيه iyo hooyadana waxan ku ah si fiican bilowilla dhamaad maxaa u qabteen hooyada horta lambarka waxaan u qabnay kariyona اللهم صل على محمد حتى هو إذا حين نوي ابن مرسته الله يلا بعد مرسه بسم الله الرحمن الرحيم وحنا الله كلناي تبان هو الله كلناي لكن ورئيس جاي أنت أنا كقاعدني وحنا أفر كم إذا هو يو هو يدنا شن قا ما أفر كلي أنا كقاعدني ويدو أي كم تهاي ويدو أي كم تهاي وي قدم كلامات شكون كانوا قبناي وحنا كم إذا يعني مركه هرمه سن كرسي كفر يسته يو ويا أي كوجن استمدنا مهين كرسي بنا نسوي بني كاريون يو حنوسو يبيني ميسك لساري خضار دم يسرن بانو يبيني راشين دم يسرن ربيش رمضان كذا بحضارو يبيني أرد بيل بانو يبيني ميسان حتى أو حنو يبيني هذا خضار تمر كي ميس يبيني سو أي استلم عشان كوجان عشان كرتو ما ترى الحمد لله وهو يشق السنة يسا وكم إذا هو يبيني أبيات ما سنتين كوجان سنة مركم كدي دا جرسور كا برنامج كا أي قيمة كوسماين أي ترتمي عشا لبدا كوفرات isla markaasina ku dhawaaqay cid guuleysatay ee horta guul iyo guul darro labadaba meesha waa loo yimid oo loogu soo talagalay hadii ugu guuleystaan waa anagu guuleystay oo may ka dhigan tahay adanagu guuleysnaa iyagu because of hal gool baan ka sinnaynaa oo wada soconayna kaliya waxan markaa raba barnaamijka u galnaynaa bulsho caawino kariimeen aan tartanay laakiin waxa haydanaanu bal guriga ka soo baxnaan baahiyaha iyo bulshada ogaano waan umbaleenay hadii groupka dhigayga soo baxaan anagoo dan soo baxnaa gubanow kadib markaan isu geenay qiimaanti kala duwaneed ee xirbeegtu ku sameysay kooxda armas 1 wadarta markii la isku geeyay waxay helayeen 112 halka kooxda abaarso ay heshay 59 san sheegayna qiimaantaas waxay ka timid saddexdeed markii la isku geeyay nambaradii la bixinayay marka wadarta guud ba leeyay marka hanbaliyan leeyeen waxa soo baxday armas 1 inay wareega labaad u gudubtay Premier Wallet waa adeeg cusub oo uu soo kordhiyay Premier Bank. Waxa uu ku fududeynayaa inaad si sahlan u maamulato lacagahaaga iyo dhammaan adeegyada kale ee bangigu leeyahay. Adeegsiga Premier Wallet waxa uu faa'iido kuugu leeyahay.
وديسك ديوان قلن كرتا أدقون أكون كلاهين بريمير بانك هديات كلها هي أكون كاغايات كحلن كرتا كان مامولان كرتا سيفودو دايال لعقو قدري كرتا صاحي بدا عداليه بريمير والت يكو آن لهاين با سيفودو دايال وحوغا يبسن كرتا تكامدا يقوب كستو غنعسي أدقو أديك سنة يكيو آر كورد يلنبر با أرداد وحايا كوبحين كرتا والت كودا خرشاتك وحبرشادا ها ها تيسكول أما جامعة waxaad si fudud ula soconaysaa dhaqdhaqaaqaaga lacag bixineed habka aad wax u kharash gareeyso adigoo la soconaya xisaabaadkaaga markasta waxaad ku xidhan kartaa kaarkaaga Premier Bank oo si buuxda ayaad uga maamulan kartaa furasireedka Mastercard ka ayaad ka bedelan kartaa waad ka xanibi kartaa hadii uu ka lumo dibna waad u furan kartaa marka aad hesho waxaad lacag kala bixi kartaa wakiilada Premier Bank midka kuugu dhow xarumaha bangiga ATM ka kuugu dhow kaar la'aan waxaad lacag u diri kartaa in ka badan 110 dal oo dunida ah adigoo aan u baahnayn inaad timaado xarumaha bangiga waxaad lacag ka heli kartaa daafaha dunida oo dhan waxaad lacag lagaaga soo xawili karaa Worldremit iyo Transfer Galaxy adeega online banking ayaad ka dhixilaysaa Premier Wallet telefoonkaaga WhatsApp kaaga iyo email kaaga ayaad ku helaysaa ogeysiis ku saabsan dhaqdhaqaaq kasto aad ka sameeyso Premier Wallet la soo deg hadda application ka Premier Wallet oo ku adeegso dal iyo